xignow badda cas 24 TV labada wiil ee dhalinyarada oo lagu kala magacaabo Axmed Naasir Ismaaciil Yuusuf Axmed Naasir Qool iyo sidoo kale Cabdi Qani Sheikh Xasan Axmed oo ka mid ah bahda qalinleyda ee reer Soomaaliland ayaa waxay qoreen laba buug oo dictionary ama qaamus oo ay ugu tala galeen bulshada Soomaalida labada buug ayaa ku kala qoran English lagu turjumay Soomaali iyo sidoo kale Faransiis lagu turjumay Soomaali buugga Faransiiska ee Soomaaliga lagu turjumay ayaa waxa uu ka kooban yahay maadooyinka sayniska sida biology-ga, chemistry-ga iyo sidoo kale physics-ka waxayna sheegeen inay buugani u hibeeyeen shacabka dalka Jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geele waxaan maanta halkan isku keenay inaan u sheegno bulshada afka Soomaaliga ku hadasha inaanu dhameystirnay laba qaamus oo science ah kuwaas oo ku kala qoran luqadda Ingiriiska iyo midda Faransiiska hadaba qaamusyadaas oo aan runtii wali geeyga ama inta umada afka Soomaaliga ku hadasha aan wali dhigooda lagu arag oo ku halkan aan ku hayna ah way dhameystiran yihiin dhawaan insha Allah waan soo bandhigi doonaa waxa kale oo aan runtii aanu si gaar ah ugu bishaareynaa walaalahayaga ama ummada reer Djibouti aan u hibeynay qaamus afka Faransiiska ku qoran oo sida runtii ka muuqata halkan ka muuqata kaasi oo wax badan ka tari doona kor u qaadida iyo xoojinta afkeena hooyo isla mar ahaantaan aan ku maamusnay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa weeyaan waxaan intaa wixii tafaasiir dheer iyo sida ay u qoran yihiin iyo nidaamka ay u qoran yihiin waxaan ku wareejin doonaa walaalkii Cabdi Qani. Waxaan halkan uga bishaareynaynaa sida uu sheegay gudoomiyaha jiilka Dafur Axmed qaamusyo ku cusub afka Soomaaliga oo saynisa oo runtii aan hortood Soomaalidu hore u qorin qaamusyadani waa hal qaamus haddana waa laba qaamus. Waa hal qaamus oo ku qoran af Faransiis iyo af Ingiriisi ku qoran Soomaalina ku macnaysan qaamuskaas waxaan ugu magac darnay sidaad ka arkaysaan aqoon if baan ugu magac darnay aqoon ifna waxaan uga jeednaa runtii aqoonta sayniska ma aha aqoon aakhiro ee waa aqoonta ifka yaani waxaad maqli jirteen if iyo aakhiro marka waa aqoon if saynisku halkan waxaan ku haynaa labada qaamus oo kaas waa ardayda afka Soomaaliga Ingiriiska ku barata ka kalena waxa weeyaan ardayda ku barata afka Faransiiska wax ku barata ee reer Djibouti baan ugu tala galnay anagu u hibeeyayna sida gudoomiyuhu sheegay waa labadaasi qaamus oo runtii aan in muddo 7 sano aan soo waday marka waxaan soo karnaa runtii waxay daafur ama u banayn wadada u xaari doonaan qaamusyo kale oo farabadan oo aqoonyahanka Soomaaliyeed ay qori doonaan maadaama yihiin kuwii ugu horeeyay ee science lagu soo saaro iyadoo aan hortood aan jirin nooc ogan oo kale labadaasi qaamus intaasi wixii dheer ee faahfaahina waxaan u dhiganayaa dhawaan bandhig aanu qabanayno qaamuska afka Ingiriisiga oo nu bandhigiisa ku qaban doono magaalada Hargeysa goorma ayaad soo bandhigaysaan qaamuskan kale ee afka Faransiiska runtii qaamuska Faransiiska waxaan ku soo bandhigi doonaa Djibouti maxaad ugu sawirteen madaxweynaha su'aasha hadii aan ka jawaabo jawaabteedu waxay noqonaysaa runtii waa qaamus aanu ugu tala galnay ama aanu u hibeynay ummada reer Djibouti ee afka Faransiiska wax ku barata sababta aanu markaa ugu sawirnay waxa ay tahay xildhibaan deegaanba xildhibaanka laga soo doortaa xildhibaan kuma sawiri karno qof shakhsiyana kuma sawiri karno wasiirna kuma sawiri karno xildhibaanku cid gaar u matalaa laakiinse madaxweynuhu qaranka oo dhan buu matalaa madaxweynaha ayaa lagu tala galnay sidaa awgeed waan ku sharafnay waayo madaxweynuhu ummadda ayuu ka mas-uul yahay waa cilmi maxamed cumar cilmi oranj wararka telefishinka badaas hargeysa